Maalin ayuu go'aansaday inuu qariyo taajkii dharkiisii dahabka ahaa, iska beddelo, una baxo sidii qof caadi ah. Wuxuu arkay wax uu weligiis indhaha saarin: macluul, murugo, iyo muran aan cid jalaq u siinin. Waa sheekada boqor awood leh oo qalbigiisa furmay markii uu la kulmay runta dadku uu xukumo. Waa safar aan dahab lagu baran, balse xaqiiqda lagu garto. Dhowr boqol oo sano ka hor, waxaa jiray boqor lagu magacaabi jiray Boqor Salmaan oo ku noolaa qalcad ka samaysan dahab. Wuxuu ahaa boqor awood leh, hantidiisa lama qiyaasi karin, laakiin wuxuu ahaa mid go'doon ah. Marnaba ma arki jirin nolosha dadka saboolka ah. Maalin ayuu weydiiyey mid ka mid ah wasiiradiisa, "Dadkaygu ma faraxsan yihiin?" Wasiirkii wuxuu ugu jawaabay, "Haa boqorow, way ku jecel yihiin, waayo waxaad leedahay ciidamo iyo dahab badan." Laakiin qalbiga boqorku wuu ka shakiyay. Boqor Salmaan wuxuu go'aansaday inuu dadkiisa arko isagoo ah qof caadi ah. Wuxuu ku labistay dhar duug ah, wuxuu qariyay wejigiisa, wuxuuna ka baxay qalcaddii isagoo aan cidna ogeyn. Wuxuu socday magaalooyinka, tuulooyinka iyo suuqyada. Wuxuu arkay dad macluul la ildaran, cadaalad la'aan la oynayo, iyo carruurta jidadka jiifa. Wuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Dadkayga maxaan u maqli waayey oo aan u dhegeysan waayey codkooda?"